السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وراكسان خيارتنا داوني سايد الكيم با ملكستو الجوكتان كسو دوادا برنامج كيني قلب نمو ماتا او خميسة تاريخ دو اي تايكو دا بيشا اوغستو سنت كالباكون ايو افريا لباتن قضبو مهيما ايان برنامج كيني كوكسو قد بنتونا حالد دا قبل كبري قد حي او عرق قشي اسرائيل او مركل شاكتيسا عدكور اني دلين تليه القسام محمد ضيف وحسيو كلي برامج كان رديكو وهي هاي أدى سردون كقودها إسرائيل أو شيكتي إن أي سئادة أو إلى لندوران رئيس الوزارة إسرائيل بنيامين نتنياهو يقو شيكي إن الله أقولان دونين ميلان هين قدتك للك هستيساء إن لغو قريو مركا أو كقيب غليو كرامو إيو وحيابها اللميتكا هذا حالات إسرائيل أول والفرق بدنيا أنا وكثيره. سو كله برامج هو حنديك وجوسه قد بنتونا. إيران أو مانتا لوجو سمي يي برورديب لوجونا الدكدي صلاة الجنازة إسماعيل هنية. يدو آية الله هو عدكم رأي إني أرجودن دوران. هذا أمريكا أيا وحو وذا تدالو وكذا البر يو قطر إن ورقد أي وجود بسو إيران يو حزب الله. si xaaladda aan cirka loo geeyin gobolkana uu shar u noqon mid dhig fara badan uu ku taato hadaba qodobadaasi iyo wixii kale oo soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idin la wadaagi doonaa safari remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. تمام بلشده وحال لسه عطينا يا جارهان مجال هذا لندن إن حرونتها دنا عافمات كفرنشي أن أوفرسيز كلينيك أي كتر الله مال أنك فوجين استيش كترين كبيكر استيند برتمها مجال هذا لندن هل كواحد توجد دقاتير كلا دوان أو كذا وين يعذر رأيك مديهم كوا مقار كع كوا عرورته كوا هونك يعذر هذا جود دقاتير تلك كهول كشيء هلا دنا دب واحد ديار ويهن إني وحي عافمات أي كلا قبطان بنجي عالمي جاي أي بي إس بنجي وأدمر البوقة برتين سكرين تأديك عصب عصرية waxaa kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyaman Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhaway IBS Bangi kulanti wanaagsan mar kale ikhtiyaaray meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena galabnimo annagu idin kugu soo gudbin doonaa macluumaad aad u xiiso badan oo ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo gaartay Bariga Dhexe هذا واحد برامج كذي كوجها يا وركي جوا وينا صوب حيس عاديه لصور رافي هذا وحال ليه هاي الشركة دي هي جوا وينا ديار ذها مريكان كواحد جوجيان إنه دور ما تكوت عن إسرائيل يدور لقب قيو إسرائيل إن أمريكا الورر لقو قادر إن عيك للدورة هذا تاي إيران حزب الله حوثيين تا كوا عراق يوم ملكستا إن مركا هذا أي تهي ماشى أي دونا يان لما تود إن يوار القاضان سي أي مركا وار كودان إسماعيل هنية هذا بقى ورجيس كلي رادو الشرق الأوسط كسب بحام على دا لندن أي وح قري وربحن وكجها الله يوشى كذا ورجيس كوحو يري شركة هذا يعرضها ووين أمريكا كأي توجيه سفر دي أي كوتا جيان إسرائيل هذا بقى شركة دا وين يونايتد إيرلاينز iyo shirkadda liraado Delta Airlines ee waddanka Mareykanka laga leeyahay ayaa labaduba waxay ku dhawaaqeen inay joojinayaan duulimaadkii ay ku tagayeen Israa'il sidoo kale dhanka kale shirkadda diyaaradaha ee British Airways ee laga leeyahay waddanka Britain ayaa iyaduna maanta iyaduna waxay sheegtay in ay joojinayso safarada ay ku tagayso Israa'il sida lagu soo qoray wakaaladda wararka ee dhinaca Jarmalka
hadaba xaalku waad u jeedaa wuxuu marayaa meeshii ugu halista badnayd dibakii iraaniyiinta ahaa waa lagu dhegan yahay waxaa la leeyahay sheekadan armaad la ku leeyihiin iyaguna waxay rabaan la yidhi inay iska mayraan sheekadaas maanta waxay soo ambabixiyeen meydkii way ku soo dukadeen way soo baroor diiqeen diyaaradaa lasoo saaray britu waxaa la geynayaa dooxa haddii alla idmo jimcaha salaada kadib waxaa lagula dukanayaa masjidka la yidhaahdo maxamed bin cabdilwahaab ee ku yaala bartamaha magaalada dooxa kadibna waa la aasi doonaa markii la aaso kadib ayaa iiraan waxay tiri jawaabta way arki doonaan marka xaaladdu halkaasay maraya marka waxaan leeyahay dadka khubarada haddii iiraan ay arrintan si rasmiya ama si dhaba aysan uga falcelin ayadaa lagu jiraa oo marka xiriirka xamaas iyo waxa dhan iyo wuu xumaanayaa iiraan inay ninkaa shir qooshay ayaa soo baxaysa si ay markaa isaga mayraan arrintaas way ku qasban yihiinaa leeyahay inay weeraro xanuun badan iiraan ay ku qaado israa'iil haddaba arrintaa hadday dhacdana maraykanka soo farigelin doonaa gobolka sheekadiisu cirka ayay geli doontaa haddaba sheekooyin cajiiba ayaa noo soo socda israa'iil oo mar kale sheegtay inay dileen alqasaam ninkii ugu sarreeyey haddaba xamaas arrintaa maxay ka jawaabtay iyana waan idiin hayaa iyo qodobo kale balse markan waxaan galaynaa maraykanka xaaladda wuxuu rabaa inuu dejiyo gobolka wuxuu u arkaa sheekadanu hadday mar iiraan weeraro qaado oo awlaaddeeda qaadaan in gobolka oo dhan uu noqonayo meel dagaal markiiba marka wuxuu isagu la hadlayaa carabta wuxuu leeyahay cid idinkaga futuxun ma leh gobolkan hadday wax ka qarxaan adinka waa idiin dhammaatay raaxadan ma jirto meesha waa la kala tegaa dhagahan layska garaaca madfac wiiftaa iyo gantaal wiiftaa badan waa idinku dhici doonaa ee arrintan wax ka qabta haddaba marka aan idin tuso warbixintii ugu dambeysay sheekadan aljaziira ka qortay telefishinka c n n ee waddanka maraykanka ayaa goor dhow wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee maraykanka antonio blinken uu ka codsaday dhiggiisa waddankaasi qatar in markaa warqad loo gudbiyo iiraan iyo xisbullah si markaa xaaladda loo dejiyo haddaba marka warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay shabakadda c n n ee waddanka maraykanka ayaa waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee maraykanka antonio blinken inuu markaa ka dalbaday ra-iisal wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee qatar asheekh maxamed bin cabdiraxmaan attani in markaa warqad maraykanka ka socota loo dhiibo iiraan iyo xisbullah haddaba shabakadda waxay leedahay blinken waxa uu ka codsaday in arrintan la dejiyo oo qatarna ay ka shaqayso sidii xaaladdu aysan faraha uga bixi lahayd arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii tahraan lagu dilay ismaaciil haniya xisbullaahina laga dilay abaanduudahooda fu'aad shukri xaaladdu halkaasay maray qatarna waxaa leeyahay warqaddan iiraan iyo xisbullah u geeyay xaaladda ha la dejiyo haddii kale haddaynaan ka shaqayn carab yahay hawshan waxa meeshan ka dhaca waa la kala tegaa le carabtii dhagaha u taagay waa la yaabay wax la sameeyay lama yaqaano qatar ma aqbali doontaa maxay samayn doontaa lama yaqaano maraykan wuxuu leeyahay xaysadayaan looga darin intaa ha la joojiyo hal qof keliyaa dhintay hadda laakiin gobolkao dhana wada dhiig noqon doona annagu waa ku qasbannaa inaan israa'iil difaacno inaan wax walba nagta ka gelinno wixii ka hor yimaada annagana waxay rabaan sheekada waxa meesha ka dhacaya waa yaabaysaa qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa waxaa noo soo socda sheekada ku saabsan israa'iil oo maanta haddana sheegtay inay dileen ninka la yidhaahdo maxamed addayf taliyaha ciidamada kataa'ibul qasaam garabka milatariga ee xamaas laakiin markan waxaan galaynaa ammaankii ra-iisal wasaaraha israa'iil ayaa loo yimid ninka u dhigma ee ismaaciil haniya looga aargudi doono netanyahu ay taagan yihiin xamaas cabsiyaa jirta khalkhal badanaa yimid ninkii ra-iisal wasaarihii waxa waaye hay-adihii sirdoonka ama ray ku soo rogeen xafiiskiis ma dhaqaajin kartaan meel aynaan ogeyn ma geyn kartaan meel aan god ahayn dad ma ku qaabili karo aa bilaabatay odagii markaa iskiisaa markaa culays xabsi uu u galay haddaba marka aan idin tuso sheeko cajiiba oo aljaziira ay ka qortay warkan
kanaalka Israa'iil laga leeyahay ee jannalada Israa'iil ee telefishinada ayaa waxay ka hadlayaan hay'adda gudaha sirdoonka Israa'iil yiraahdo Ash-Shabaak ayaa waxa ay sameysay in ay sheegtay in ay soo rogtay amarro cusub oo ku saabsan amaanka ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu leeyahay Ash-Shabaak hay'adda la leeyahay sirdoonka gudaha waxay soo saartay amarro ay marka ku amrayso hay'adaha amaanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil amaankiisa in marka uusan ka qayb gali karin meel aysan iyagu ogeyn halka meelka meeshaas uu ku sugan yahayna meel aan lahayn meel lagu dhunto oo darbiya adag oo dhulka hoostiisa ah inaynu marka uusan tagi karin haddaba madaxa hay'adda Shabaak liraado sirdoonka gudaha Nikolila Awcaz wuxuu sheegay inuu helo waayay ka hor ogolaashihiisa in la helo ilaa meesha uu aadayo ra'iisul wasaaraha inuusan meelna aadi karin iyadoo hay'adda sirdoonku aysan marka ay ka warhayn ninkii Netanyahu asaguna xaalkiisa halkaas u maraa sheeku waa wareertay ninkana meel god u dhow ha loo raadiyaa la leeyahay marka xaaladda bariga dhexe ma maqli jirtay hebel xaaladdiisu waa bariga dhexe hadda barigii dhexe ayaa wuxuu noqday bariga dhexe uu noqday marka hadda waxaan leenahay xaaladda bariga dhexe waa bariga dhexe waa meeshii ugu xumeed ee maraysa cabsida gariirka waxa meesha ka socda maxaa dhici doona maxaa la isku ridi doonaa sidee arrinta loo qaboojin doonaa haddaba ilaahay ayaa yaqaana sheekada dilka ninka ay Israa'iil sheegayso ee taliyaha Al-Qassam waa noo soo socdaa balse waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayisiisa waxa dhammaanba bulshada reer UK ay rag iyo dumarba lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taala UK dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya xaruntaasi Sana Carers waxa kale oo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqeeyaan dadka markaasi baahida gaarka qaba oo ay guriyahooda kula shaqeeyaan laakiin arrinta la yaabka leh wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqeynaya hay'ad u dhaxeynaysa aanay jirin taas oo macnaheedu yahay qofku lacagtiisa oo buuxda inuu qaadanayo la xiriir faahfaahin dheeraad ah si aad u heshid www.sanacareers.com waxaan ay gasasos group waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn qurux badan waa dalka Finland dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah sanad kastaana waxaad helaysaa 7 lacag lahaan ah chief quraac iyo waliba jimicsi Sona Hall Sports goob lagu ordo iyo dabaal dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadino takhaatiir heer sare ah oo waliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhaweyn heer sare ah waxa intaas ku sii dheer gaari bilaash ah oo ka soo qaada airportka booqo website-keena oo nagala soo xiriir taleefanka kulanti wanaagsan xiyaare marka la meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada qaybii dambe ee barnaamijkeena galabnimo ee maanta oo khamiisa taariikhduna ay tahay 2 Agoosto sanadka 2024 qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan idin hayaa 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii Israa'iil ay tiri waxaan dilnay Maxamed Dayf weerar ay ku qaaday Khan Yunis oo dad fara badan ilaa 400 qof ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay xaalku uu markaa noqday meel dhiig badan uu ku daatay hadaba xilligaas Hamas waxay sheegtay inaanay jirin wax ay Israa'iil sheegayso oo meeshana aanuba ku sugnayn Maxamed Dayf ay dad rayda iska laysay markaa Hamas way beenisay Israa'iil marka sibay uga yara laabatay arintaas ma sii qaadqaadin oo warbaahintu way ka gaabsadeen markii warkay uu sii socon waayay natiijadiisa iyo xaqiijintiisa warkii marka sidii uu ku damay 2 week ka hor ahayd hadda marka maxaa soo kordhay maanta saacad ka hor ayay Israa'iil ciidankeedu waxay leeyihiin ila sirdoon ayaa noo xaqiijinaya maalinta weerarkaynu qaadnay dadkii meesha ku dhintay inuu ku jiray Maxamed Dayf hadaba marka Maxamed Dayf horey u sheegtay Hamas inay arintaas u been tahay dilkuna ma aha mid maanta dhacay kii maalinkii ka hadlayeen 2 week ka hor marka sidee la isu waafajin karaa wixii marka falanqeeyayaashu ay ka yiraahdeen waa idin man doonaa laakiin markan wixii laga qoray ayaan idin la wadaagayaa Al Jazeera waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dileen Maxamed Dayf oo marka isagu
كتر سنة القسام هو جميه ذاها حماسنا هوري أي أريتها وواحد الشيء وأيوبيني سي هذا إذا ماذا إسرائيل أي وحال شيء يا إني سر رسمي أو شيء جين إني دلين هو جميه جوت هذا كتائب القسام محمد ضيف ويرنا عركة والبطة دوا تورا كقادين خان يونس أو كتا لكم فرطة مجال هذا جزء هذا oo gaamiyaha ka tirsan Hamas ayaa waxa la sheegayaa in dilkiisa hore ay u beeniyeen Hamas oo ay sheegeen in aanu waxba ka jirin hadaba lama yaqaano hadda waxa ay Hamas markale ka dhigi doonto wayay sheekadan marka maanta waa nalo xaqiijiyay maalintaas weerarkii aan qaadnay oo ninka ku weerarnay inuu dhintay hadda maanta ila sir door ah helnay leedahay Israa'iiliyiintu leeyihiin حماسنا ما لين تاس محي تري وح كتير مجران تليها قسام هوش يسوق طع هوش هالك هسي مركا كونوس لين هذا مركا أنا ذي لحظة يا حماس جواب كله ولي أريتها كما صو صارم لكن فلان قياش وحليهين شيء كذا نو وحواي وير لنا عم مسكح ذا أه أو لقوق هذا يو القسام يا فلسطينيين يا حماس كل جود إلا ني إلا ني نيتجبيو أيال الحربال ليه ثوبته معي تاي madaxii xafiiska siyaasadda ee Hamas Ismaaciil Haniye waa la dilay shalay haddana maanta waxay leeyihiin waxaan dilnay kii militariga ugu sareeyay ee Kataibul Qassam marka macnaheedu labadii nin ee ugu sareeyay Hamas waa dilnay ninkii siyaasadda iyo ninkii militariga ka wadaan laakiin tan way diiday falqayaashu waxay leeyihiin waa ciyaar siyaasadeed oo maskaxda ay dadka ku wareerinayaan horay arintan u dhacday laba weekoor Hamas way beenisay iyaguna way ka gaabsadeen sababta maanta soo celinaysa marka waxa leeyahay inay kaga faa'iideystaan baroordiiqda iyo niyad jabka ku jira falastiiniyiinta maadaama hoggaamiyoodii la dilay in haddana hoggaamiye kale la idinka dilay la yiraahdo oo marka ay niyad jabiyaan ayay doonayaan ayaa la leeyahay qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena galabnimo barnaamijada la gareeyay oo sheer gareeyay meel kastoo aad nagala socotaan asxaabay sidoo kale barnaamijka hadda aad cusubtahay subscribe sar YouTube ka Facebook ka follow garee ku xirnaa barnaamijadeena xaqiiqda ku saleysan inta aan mar kale kulmayno hadii aan la idmo iyo barnaamijkeena kale nabad.